ogeysiis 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 dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya in Dr. Cali Macow Aways oo ku takhasusay cudurrada guud gaar ahaan uurku jirta uu booqan doono isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dhakhtarka waxa uu tagi doonaa magaalada Garoowe 18-ka bishan waxauna joogi doonaa ilaa iyo 26-ka bisha Abriil. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ugu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, khaasatan reer Puntland iyo nawaaxigeeda, in bisha 18-ka oo bishan ah saddexaad ilaa 26-ka bisha afaraad in Garoowe magaalada la yiraahdo aan fariisan doono, xarunta Garoowe inaan fariisan doono 18-ka bishan saddexaad ilaa 26-ka bisha afaraad ayaan soo fariisanaya. Ninkii daneynayana waxaan leeyahay taleefanka, waa yaqaaniin ninkii yaqaana, ninkaan aqoonina shaashadda ka fiirso, taleefankaas ayaad ka soo samaysan kartaa ballan haddii aad doonayso. Sidoo kale isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi waxaad ka heli kartaa dhakhaatiir, waxaana booqan kartaa 24-ka saac. Xarunta magaalada Garoowe waxaa lagugu diyaariyey qalab caafimaad oo dhammaystiran, isla markaana waxaa ka heli kartaa jawaabta isla maalintaas. Haddaba haddii aad daneynaysid, fadlan kala xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda.